wixii dadka qaar waxay leeyeen damage waa laakiin damage waxna ma dhaawac yeelo waxna ma dilo anaga hadda meesha waxaan ku aragnaa waxa tahay dhaawacyo far oo maxaa la isaga ciyaal 4 cunu ku dhaawacantay jugaad u xogan ayaa caaw laga maqla qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo jugtaas la tilmaamay in waxyeelo ay ka soo gaartay dad shacabka 4 caruur oo isla dhalatay isla markaana waxyeelo ay ka soo gaartay jugtii caaw laga maqlay qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la geeyay isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afar darjiino iyadoo dhaqaatiirta isbitaalka ay si wanaagsan ay ugu la tacaaleen dhaawacyada caruurtaasi caruurtii ku dhaawacantay jugtii caaw laga maqlay qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga keenay xaafadda Soomaali Jarmal oo ka mid ah degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ehelada caruurta iyo waliba qaar ka mid ah dadkii dariska la ahaa ee iyagu geeyay isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afar darjiino ayaa warbaahintu faafayay waxyaabaha ay maqleen iyo sida ay wax u dhaceen Soomaali Jarmal ay ku dhigantaa guriga Soomaali Jarmal ay ku dhigay geedka meesha uu ku soo dhacay ilmiyo dhaawac ku qarannay waa 4-2 jisiir la geeyay labana waa kuwana macal gurigeega waxay noqdeen uuro uurada ay noqotay hooyada ay kasoo bixiyay alle guriga abdullahi uu ku maqan tahay dhabaash minaatay guriga abdullahi ay noqotay marka kala aniga hooyo oo qayaasna guriga ma burbura gaarmis meel banana wallahi ana guriga ma fiirin ani ilmaha la soo cararay guriga dhama ma fiirin bo wiilashana ilmaha goor keenan ilmaha kasto ana iyo qeynay wiilash ma aqoonin ilmiya sidoo soo watay ilmiyiga soo watay markana ilmaha markaa dad goor sidaa hadda aad u fiicayeen wiilka laba xafir loo ku jiraa liir gabadha inkastay jilbka oo midigta ay aad dhaawac xanuun lahaa ka gaaray ilaa ay halaas soo kala fuqsan ilaa uu boqday seenina wiilka wali waxba ku jiraa liir ha laba bira ku jirto ilaahay awoodiisa waxa loo meeyay ku dhacaan caawo abaaro adiga laba saac iyo maazaad iyo laba saac wax dhiman waxa ay ma aqaan kulay anagoo fadhino laamiga degmada Boondheer wax masiibe ah soo dhacay alxamdulillaah ilaahay wax saaseen ma u gaarsiinin 4 cunug miya wax ku gaartay 4 cunugna laba waxaan geeyay isbitaalka Jasiira laba kamidana waxaan keenay isbitaalka Kalkaal oo hadda aniga aan ku suganahay meel markii wax ay gaarayeen waxay ku ciyaarayeen banaanka waa maxallaas laba kamid ay gudaha ku jirtay labana waxay taageeneen banaanka wixii dadka qaar waxay leeyeen damage waa laakiin damage waxna ma dhaawac yeelo waxna ma dilo anaga hadda meesha waxaan ku aragnaa waxay tahay dhaawacyo far oo maxaa la isaga ciyaal 4 cunu waa ku dhaawacantay saacadii ugu dambeeyay jugaad u xogan ayaa laga maqlay qayb ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kuwaas oo laamaha amniga ay ku sheegeen in ay ahaayeen qaraxyo dhimasho Cabdifataax Munuur baynta dalsan Muqdisho fogaasiis farxad hadii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK, Canada, Australia, ama New Zealand. Xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidaysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.